afhayeenka fallaagada TP LF la dagaalanka waqooyiga Itoobiya ayaa sheegay in ciidamadu ay ku sii siqayaan jihada kasta isla markaasina aysan jirin cid hor istaagi karta xitaa haddii rowdo. Ciidamadeennu waxay ku sii siqayaan jihada kasta, ma jirto cid naga hor joogsan karta xitaa roobka, ayuu yidhi afhayeenka jabhada TP LF fariin uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka. Waxaana Itoobiya ka socda abaabulka dhanaa TP LF xilli dagaal ka socda waqooyiga dalkaasi. Qaramada midoobay waxay ku baaqday in gargaar degdeg la gaarsiiyo shacabka ku nool gobolka Tigrayga ee waqooyiga waddanka Itoobiya ee xaaladuhu ka taagan yihiin. Waxay arrintu daba socotaa digniin dhowaan soo baxday oo ah in 400 oo kun oo qof oo ku nool gobolka Tigrayga ay wataayeen xaalad macluula oo halis ah kadib 9 bilood oo dagaalkaasi ka socday. Su'aasha la isweydiinayay ayaa tahay goorma ayaa xal nabadeed loo heli doonaa gobolka Tigrayga. Muddo 9 bilood ayaa laga joogaa tan iyo markii dagaalada ka bilowdeen gobolkaasi. Dagaalku waxa uu ku bilaabay markay dowladda dhexe federaalka Itoobiya ay qaaday hawlgal ay ku jirnaameen dib u soo celinta kala dambeynta iyo sharciga, kaasoo isu badalay dagaal xoogan oo lala galay fallaagada TP LF. Labada dhinac guulayay sheegteen xilli uu muuqatay in dagaalku sii baahayo. Dagaalyahanada TP LF waxay sheegeen inay gaari doonaan magaalada Saba ee caasimadda waddanka Itoobiya, halka dowladda federaalka Itoobiyana ay sheegtay inay curib tiri doonto fallaagada TP LF. Waxaa jirta cabsi ah in dagaalku ku baaho gobollada kale ee dariska lahaa. Itoobiya waxaa tan ka socda abaabul iyo ciidan urursi ay wadaan maamulada, kaasoo ka dhana TP LF. Waxaan hadda aragnaa abaabulka ciidan ay wadaan maamulada TP LF waxay hore sheegtay inay weerar ku qaadayaan gobolada Amxaarada iyo Canfarta, ayuu yidhi afhayeenka jabhada TP LF ee xoreynta waqooyiga waddankaasi. Xamse Dalha, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star. Hawlahaada lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ii xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Waan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.